labadii Febraayo 2020-ka waxay ahayd maalin wajiga hor leh ay la soo baxday siyaasadii murugsaneed ee Galmudug. Waa maalintii la doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariga Qoorqoor oo doorashadiisa inta badan ay muran badan ka dhashay, taas oo aysan ka qayb gelin inta badan musharaxiinta mucaaradka ahayd. Doorashada Qoorqoor markii ay dhacday ka bacdi, bulshada reer Galmudug iyo tan Soomaaliyeedba aragtiyo kala duwan ayay ka aaminsanaayeen oo ah inaysan doorashadani iyo madaxweynuhu uu la mid noqon doono madaxweynayaashii hore ee Galmudug soo maray, ayna Galmudugna hore u dhaqaaqi doonin. Hase yeeshee, madaxweyne Qoorqoor ayaa la yimid islamarkiiba isbeddel la taaban karo, kaasoo inta badan ka yaabiyay bulshadii reer Galmudug iyo weliba tan Soomaaliyeedba. Madaxweynaha ayaa toddobaad gudihiis waxa uu la kulmay kana dhaadhiciyay qaar ka mid ah musharaxiintii madaxweyne ee mucaaradka ahayd ee aan ka qayb gelin doorashada, markii horena ku tilmaamay inay tahay mid baadila, kuwaas oo ku qanciyay inay aqbalaan natiijadii halkaasi ka soo baxday. Waxay isla toddobaadka soo wada saareen inay doorashadaas ee mid saxa ayna la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Galmudug, Weli Muuse Siisal Fariisan, ee wuxuu ku dhaqaaqay sidii uu xal uga heli lahaa mas'uuliyiin kala duwan oo aragtiyo kala duwan ka qabay, sidii madaxdii Ahlu Sunna iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo midna kula sugnaa dhuusa Mareeb, midna uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo uu Galmudug cusub ku dhisay. Wadahadalla ka bacdi, waxaa dagaal aan loo meeldayin uu dhex maray ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyo weliba ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa xeerada Inji, waxaana suurta gashay inay isu soo dhiibaan mas'uuliyiintii halkaasi ku jirtay, iyadoona ay sheegeen inay fikirkoodii hore ka tanaasuleen. Qoorqoor halkaasi kuma ekaan dadaalkii siyaasa yeeshee, wuxuu markiiba la yimid inuu ku qanciyo dhankiisa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo asaguna Gaalkacyo ku dhisay xildhibaano iyo weliba madaxweyne ku xigeen horle, waxayna taasu keentay in Xaaf uu fikirkiisii hore ka soo laabto una imaado magaalada Dhuuse Mareeb kuna wareejiya xilkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariga Qoorqoor. Qoorqoor oo muddo kooban jira ayaa waxa uu ku dhawaaqay golo wasiirra gudahanba ay ka soo dhex muuqdeen mas'uuliyiinta mucaaradka ahayd ee Galmudug ka soo wada jeeday, iyadoona xisbi walba ee mucaarad aha uu xubno ka siiyay golihiisa wasiirrada, taas oo keentay in Galmudug dhaqaaqda ay halkaasi ka soo baxdo aysanna ilaa iyo haatan aysan lahayn cid hortaagan ama taaka ku noqota shaqada socota ee Galmudug. Madaxweynaha oo shaqooyinkiisii ugu horreeyay bilaabay ayaa waxa uu ka bilaabay sidii uu nabad waarta ugu heli lahaa dadka deegaanadani wada degaa, iskuguna keeni lahaa maadaama deegaanadani ay yihiin kuwa ugu dhibka badan deegaanada Soomaalida, beelaha wada deganaha ay yihiin kuwa ugu dagaalka badan teeriye dowlad burburki. Wuxuu ka qayb galay kulan dib u heshiisiin ah oo magaalada Xanaanbuura ku dhex marayay laba beelood oo halkaasi maalmo ku dhex maray. Dhanka kaleeto, waxa uu dib u heshiisiin iyo u kala gurus uu sameeyay beel walaalo ah oo ku dagaalantay degmada Xiraale, kuwaas oo uu booqday magaalooyinka Huurshe iyo weliba Xiraale, iyadoona uu halkaasi ku bixiyay doogihii kala duwanaa ee dadkii halkaasi ku geeriyooday oo uu qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya asaguna u dhameystiray. Intaasi kuma ekaan, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu bilaabay socdaalka nabadda iyo dib u eegista deegaanada Galmudug, kaasoo uu ku qiimeynayay xaaladaha deegaanada Galmudug si aan looga waramin. Waxa uu ku gaaray degmo walba iyo tuulo walba oo ku taala deegaanada Galmudug, iyadoona uu socdaalkaasi qaatay muddo laba bilood ah. Wuxuu ku soo guriyay noqday magaalada caasimadda ah ee Dhuuse Mareeb, wuxuuna ogaaday xaaladda dhabta ah ee ka jirta Galmudug. Inta badan waxa uu soo qanciyay tabashooyin kala duwan ee ka jiray bulshada Galmudug. Waxa uu bilaabay in uu qarameeyo maleeshiyad beeleedyada kala duwan ee beelaha dega Galmudug si dhibaatada ka jirtay beelahaasi looga nasto, maadaama dhibta ay u keento beelaha baleeshiyaadka oo aan jid iyo jihad toona lahayn inta badanna daneeya dagaalada sokeeye. Madaxweynaha ayaa dhanka kale to qorsheystay ama sameeyay inuu mideeyo guud ahaanba canshuurihii kala duwanaa ee Galmudug, iyadoona ay maantii Galmudug leedahay hal canshuur iyo hal boono, awal halkii hore ay lahayd magaalo walba canshuur u gooniya iyo boono u gooniya oo ay gaadiileyda iyo dadka safarrada ay ku dhib qabeen. Wuxuu guud ahaanba qaaday kontaroolladii kala duwanaa ee inta badan yaalay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galnisoor inta u dhaxaysa, kuwaasi oo lagu dhibaateyn jiray dadka safarka ah ama shacabka ah ee wadooyinkaasi mara. Madaxweynaha ayaa marka uu inta badan xalliyay hawlihii gudaha, wuxuu u qalab qaatay sidii xal waara uga gaari lahaa ama uu iskugu keeni lahaa maamul goboleedyada dhigiisa ah iyo weliba dowladda dhexe oo muddo dhowr sano ah uu khilaaf xoogani dhex yaalay. Wuxuu ku baaqay shirweyne uu iskugu yeeray guud ahaanba
maamul goboleedyada kuwaas oo ayaga laftigoodu kala shakiisanaa inta badanna ku kala aragti duwana madaxweynaha ayaa waxa uu taasi kalifay inuu isku wada aragti ka dhigo ayna soo saaraan hal war saxaafadeed taas oo ugu dambeyntii oo dhanka kalena u baaqay in madaxda federaalku ayaguna ay qayb ka noqdaan shirka dhuusama reebtu wuxuu isku keenay madaxdii dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii dowlad goboleedyada wuxuu inta badan ka shaqeeyay inuu san fashilmin kulankan oo intiisa badan looga hadlayay ama looga doodayay doorashooyinka dalka oo ku beegan waqtigeedii wuxuu ka dhaadhiciyay labada dhinacba in isku tanaasul iyo isku qiraad la sameeyo iyadoona halkaasi uu ka soo baxay madax isku muuqufa oo mid walba aaminsan yahay in heshiis dhab ah la gaaray dhanka kalena uu mid walba u mahadceliyay madaxweynaha galmudug doorkii quruxda badnaa ee uu sameeyay madaxweynaha galmudug iyo weliba deegaanada uu mas'uulka ka yahay ayaa mar kale marti gelinaya shirka dhuusama reeb 3 kaas oo noqonaya mid laga soo saaro go'aanka dhabta ah ee doorashada dalka iyadoona uu noqon doono kaas haddii uu ku guuleysto mid kor u qaadi doonta miisaankiisa siyaasadeed maadaama uu guulo fara badan soo gaaray muddo kooban oo halkaasi joogay hadaba madaxweyne qorqor muddada 6 bilood ah ee uu ku sugan yahay kursigaasi una sameeyay isbeddelo loogu talagalay muddo 6 sano ka badan hadii uu sii joogo muddada 4 sano ah halkee ayuu gaarsiin doonaa galmudugtaani cusub mise wala dhihi karaa waa shaqsi ka mayri doona galmudug 5 sano ee hore ee murugta iyo waliba kala qoqobnaanta ku soo madhay adabada wada aragtidaada hoos inoogu reeb dhanka kalena beejkan like ta iyo share ta intaba ku qabo وانا ولالكين مهد بشير عثمان مهد حلف او ايد اللي سداسي نبت قليو وحي دول مجري دول مجري دروس كبرتو داوغي لغو تباي دورات كاكعو وحي دي مقاعة لكالا ديو دادار وغر نمو دكاين كل بيسو لابطة دولو هان دعال كحجيو حجيو عقوان دوكسانو دوكسانو دوني دالة ترتمان عقوان دوكسانو دوكسانو